wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland oo maalmihii u dambeeyay safar shaqo ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta lagu soo dhaweeyay gigida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa iyadoo soo dhaweynta wasiirka ay ka qayb qaateen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo mas'uuliyiinta ugu sarsareeya wasaaraddaasi Cali Xasan Maxamed Cali Marxan wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta oo soo dhaweyntaasi loo sameeyay kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada socdaalka uu ku tagay dalka Turkiga iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi uu kulamo la yeeshay inaan saaka ku soo noqday dalka anigoo nabad qaba alxamdulillaah sidii warbaahinta kala socoteen waxaan muddo 18 ilaa 19 cisha joogay dalka Turkiga waxa runtii dalka Turkiga oo dal weyn oo dal muslim ah oo dhaqaalihiisa iyo dadkiisuba ay korayaan safarka anigu aan ku tagay waxa safar shaqo oo dhowr dhinac ah dhinac shirkada dhismaha waan kulamo la yeelanay oo hawlo khusaysa wasaaradda hawlaha guud iyo housingka iyo qorsheyaal caynkaas oo kale ah oo aanu doonaynay inay dalka maalgeliyaan ayuu ahaa waxaa kaloo jira shirkado imikaba saldhigoodu yahay Turkiga oo shirkad weyn oo la yidhaahdo Building Alliance Corporation oo imikaba berbera xarunteedu tahay oo wadada ceerigaaba bariishadii iyo wadooyinkii Irish Crosskii ka dhisaysa waxaanu la kulanay oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo Soomaaliland macluumaad badan iyo warar badan ka haya waxa runtii uu aad iyo aad Soomaaliland uga mahadceliyay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu nabadgelyada dimuqraadiyadda iyo dhismaha dawladnimada ee ay taabagaliyeen iyo horumarka ay Soomaaliland ku talaabsatay anaguna dhinacayaga waxaanu kala hadalay in Soomaaliland xiriirkeeda dowladda Turkiga uu xoojiyo dhinaceenana aynu diyaar u nahay inaynu Turkiga xiriir fiican la yeelano waxaanu kaloo la kulanay ra-iisul wasaarihii hore Axmed Daawud Oglu iyo isla markaana wasiirkii hore arrimaha dibadda ahaa imikana xubin baarlamaanka ka mida xisbiga xaakimka ah ee dalka ka taliya madaxdiisa sarsare ka mida dhinaca kalena Farxaan Aadan Haybe wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland oo halkaasi isaguna ka hadlay waxa uu sheegay inay dhammaysteen xurguftii dhowaan soo kala dhex gashay wasiirka hawlaha guud iyo wasaaradda duulista iyo hawada isagoo sidoo kalena wasiirku raalligelin ka bixiyay idima maamulaha madaarka Hargeysa u jeediyey wasiirka hawlaha guud Cali Marxaan waa tii dhacday ka dhacday madaarka dhacdada runtii waa ka wada hadalay wasiirka si fiican baan uga sheekaysanay duruuf iyo wadci iyo wixii ay lahaydba waa ka sheekaysanay runtii waa iska laab xaadanay arintaasi wixii ay xambaarsanaydba wasiirka ka wasaarad ahaan wasaaradda duulista aanu mas'uul ka ahay waxa jiray kelmad aan wanaagsanayn oo ku jiray hadalladii mas'uuliyiinta wasaaraddeeda gaar ahaan maamulaha oo aan isleeyahay dee wadcigii meesha ka dhacay iyo warbixintii way ka yarbaxsanayd oo aflagaadii qadafaha kuwaana anoo mas'uuliyadda wasaaradda hormoodka wasaaradda waan wasiirka waan ka raali gelinay Cabdiraxmaan Abdullahi Fantastic Sab TV Hargeysa.